وعليكم داودر كسو دوادا مد كبدا عشرة كسو سنة لغدا إنجليسيغا عشر كان ما أنتو حاو كسو بسنية هاي سيمبل بريسنت تانس أما مد كبدا تينسيادا أما دعدوينكا أما حب فعلاتكا لغدا إنجليسيغا أمركا تانس كان ومد كبدا تينسيادا لغة أديكس بدن هاي لغدا إنجليسيغا أنت بدن آد لو أديكسدو أمركا وحان أكرا غادينا تانس كان سيد حقيبوت قيبت كوات وآه هذا العادية أما هذا البوستيفة قيبت لوات وآه كويشن أما سؤاله إيو قيبت كلا وآه هذا النيجاتيفة أما هذا الديمو آه مركي يقفك سؤال وهو يدين إيو هذا بوحر هاني statement or positive أنت بو أسكمت مركي هو part 1 أما قيبت كوات مركو حد هاني مركو هو رأي سواحن قيحد ونبال تانيس كان qaabka u shaqeeyo ama qaabka loo adeegsado marka waxa weeri waxa la yiri marka uses the simple present to express the idea that an action is repeated or usually marka waxa la yiri uses waxa loo isticmaalaa the simple present tense kan simple present ilaa waxa loo isticmaalaa to express in lagu qeexo the idea that an action fikrad ama ficil goor dhacaya xilliga oo ah marka فعل لغو سؤال علينا يوم مركا مروليبا or usually هاد يو جارنا عمركا مركو حا فكرد لغي لغي هيا موحا لو استعمالا وحايتا هاي إن فعل دعيا مالين وليبا أما هاد يو جار أما مروليبا أن إرادة دع عمركا أما فعل صون ونغضا إن لو استعمالا مركا يعني لو استعمالا واحد خوري ودعي أما واحد يعدونا أما وحد دعية لكن وح أنت بدن لو استعمالا وح صون ونغنى يا مركب مرولبة أما مرولبة أما هذا يجرب وحد عمرك plural pronouns حليه مركب plural pronouns مجاعية ذا جمعة أما مجاعية ذا جمعة هيك pronouns و ومجاعية له أما مجاعية ذا هذا هو جمع the verb verbka will not change اسمه بدل دول مركب مركب كوا جمعة pronouns ka haddii kor muqaal ayaan ka sameeyay hadii aadan daawanin waxaan soo gelin doonaa linkiga videoga marka waxa jira plural pronouns ka waxay inta badan ay yihiin ficiladooda ficilka isba bedeli doona marka in the third person qofka saddexaad ee pronoun ka ayaa loo jeedaa in the singular pronouns a singular pronouns ka a verb verbka is added to halagu daraya is or es ficilku waxa lagu daraya s waxa la yiri marka singular yihiin waxa lagu daraya marka is or es ama waxa lagu daraya hadii verbka uu ku dhamaanayo shibne y ah y di bedelkeeda waxa la dhigayaa marka is ayaa la dhigayaa marka halanay hadii verbka uu yahay ama ficilka uu yahay ku dhamaanayo sida caadiga ficilka waxa lagu daraya is or es or ayaliri for verbs ficilada that end ku dhamaanaya in consonant y the letter y is replaced by es marka waxa la yiri ficilada ku dhamaanaya waida inta badan waxaa lagu bedelaya IES lagu bedelaya marka waxaa jira kuwa aan lagu bedeli karin iyana waa arki doonaa marka pronounska inta badan waa todobo marka waa I, you, we, they, iyo he, she, iyo it marka dhankan tusaale hadii aan qaadano ficilada aan isbedelaynin ama kuwa aan isbedelaynin waa kuwan dhinaca xiga you write a book adiga waxaad qortaa book ayaad qortaa they play football iyaga waxay ciyaaraan kubada cagta ama football I love her iyada aniga waan jeclahay you work at bank adiga waxaad ka shaqeysaa bangi they wash their faces iyaga waxay dhaqayaan wajiyadooda I study math aniga waxaan bartaa math ayaan bartaa marka xisaab you worry about her adiga waxaad ka walwalaysaa waxa iyada ku saabsan ama xaaladeeda
marka intaan dhan waxaan u jeednaa in ficilada aan isbeddel aan ku imaanaynin marka in wax isbeddel aan ku imaanaynin oo sidooda ay yihiin marka laakiin dhankan kale haddii aan eegno he walks inta waxaa raacday s ayaa raacday marka he walks yani waxaan ka hadlaynay saddexdii ficil singular in the third person ayaan ka hadlaynay marka he walks asiga waxa uu ka shaqeeyaa at bank bangi ayuu ka shaqeeyaa she washes inta waxaa raacday es ayaa raacday halkanna she washes iyadu waxay dhaqaysaa marka hair faces ama waxay dhaqdaa aan iraada hair face wejigeeda ayay dhaqdaa marka it flies on the sky it waxaa loola jeedaa shambaraha ama wixii duula xayawaanada duula it flies iyadu waxay marka ku duushay marka on the sky cirka marka ama hawada she studies iyadu waxay barataa math halkaana waxaa u dambeysay y ayaa u dambeysay sababtoo ah i study inta waxaa y ayaa ku jirtay ereyga study i study math ayay halkan ahayd halkaana she studies math iyadu waxay marka barataa xisaabta marka marka halkaa waxaa raacday i e s ayaa raacday beddelkii y-da marka she worries he worries about the exam si waxa uu ka walwalayaa imtixaanka halkaana waxaa raacday i e s she loves her or he loves her asiga iyada ayuu jecel yahay she understands english iyadu waxay fahmaysaa luqada ingiriisiga marka halkan waxaa ugu jeednaa in ficilada ay intaba st lagu daray esna lagu daray i esna lagu daray marka marka waxaa jira kuwa wayda aan booskeeda aan laga bixin karin marka ficilo waxaa jira exceptionist ah oo wayda aan booskeeda laga bixin karin sababtoo ah wayda mar waxay u taagan tahay consonant marna waxay u taagan tahay vowel marka ay consonant ay u taagan tahay waa markii ay booskeeda uu ka dambeynin markii uu booskeeda uusan ka dambeynin shabne uusan ka dambeynin marka laakiin haddii uu booska ka dambeeya wayda uu yaalo erey shaqal ah iyada markaas waxay u taagan tahay iyana shaqal ay u taagan tahay marka booska lagama bixin karo tusaale haddii aan usoo qaato play ereyga play waa ciyaaris haddii wayda meesha waa laga bixinaa la dhaho waxay noqonaysaa players marka saa ma soconayso marka waxaa beddelkeeda la gelinayaa s ayaa lagu daray keliya plays aa la dhaha marka plays ayay noqonaysaa marka enjoy waxay noqonaysaa enjoys say says marka waxaa dhahnay wayda marka lama bedeli karo haddii erey booska iyada ka dambeeya haddii uu ku jiro erey shaqal ah iyada markaa lama bedeli karo cashirkii halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa qaybtii koowaad simple present tense.